السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوذي الميل والي بانك داوني سانا كنو سودو بادا واركي عالم كواني اقريو انيقو عبد الرشيد محمد نور عبد الرشيد رشكا قدو بادا واركا ساكا وجمعها اكو داول دونتان ايا وحا كميدا مدحوينها صوماليا مدن حسن الشيخ محمودي وفدي او قامنا ايا مالنتي الشالي ها قلنك دبي قاري مقالة دا افقو ايا قبل كشبال دهوسي اصلا ايا ولي با وفدي او قامنا ايا وكميدا ها مدحوينها مامول قبل ايا كونفور قلبي ايا صوماليا مناسبة لغو حسي يسان قرد السيداحاد كسو وريكتاي أرورك لغو مقعابو دالكا بأيا لغو قبتاي مقالة دا عرقابو أيضو هالكاسنا كسو قيب قلين قيبا هاكلا دوان بلشدة كنو المقالة دا سي إيوالي با شير المعلمي هي ودو بي اغو سعودي مقالة دا مقدشة وزارة دا عافيمات كاي دولة دا فترال كاي سوماليا إيوالي با هي أدها قرامة دا ميدو بي أيا وحا لغو حل دي وحقبت كا وزارة دا سي madaxweynaha wadanka mareykanka wuxuu ugu Barack Obama ayaa mareykanka ugu baaqay in mareykanka uu diyaar garoobo in sanadaha soo socda ee ka soo qaadaan wadanka Syria ugu yaraan 10,000 oo qaxooti sida lagu soo xigtay afiyaan u hadlay aqalka cad ee wadankaasi mareykanka qodobadaasi iyo waliba qodobo kale ayaa ku daawar doontaan warkaas waxnimo u diyaar garoobay asaga oo fidsan kulanti wacan markale aan ku bilaabay markii hore madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hoggaaminayo oo kamid ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa galankii dambe ee shalay toogay gaaray magaalada Afgooye ee gobolka Shabeelada Hoose isagoo halkaasii madaxweynaha kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Afgooye warkaan waxa magaalada Afgooye nooga soo diray wariyaheena Cabdiwali online maanta si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose wafdi ballaaran uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka dawladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa soo dhaweyntooda ka qayb qaatay barbaarta gaashaaman ururada dhalinyarada baaxada isboortiga ururada haweenka kuwaas oo diyaar ugu ahaa goob fagaare ah oo loogu talagalay in ay soo cagadhigato diyaaradda wafdigan maanta siday soo dhaweynta kadib ayaa wafdiga waxaa loo soo gudbiyey xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu ku leeyahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaas oo ay ku diyaarsanaayeen odayaasha deegaanka dhalinyarada baaxada isboortiga ururada haweenka wafdiga madaxweynaha goobta uu ku sugnaa ayaa waxaa ka hadlay odayaasha nabadoonada deegaanka kuwaas oo su'aalo weydiinayay wafdiga madaxweynaha uu hoggaaminayo maanta oo ka koobnaa saraakiil ciidan odayaasha deegaanka qaarkood oo goobta madaxweynaha uu ku sugnaa hadalla ka jeediyey ayaa waxa ay ka hadlayeen xaaladaha amni darro ee ka jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa sidoo kale inta goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD kaasi oo sheegay in isbaarooyinka yaala gobolka Shabeellaha Hoose ay yihiin kuwa loo caal waayay isla markaana ay in badan soo laablaabteen lagana doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud in oo isbaarooyinkaasi aysan dib u soo laaban ugu dambeyntiina goobta waxaa ka hadlay oo hadalka soo gabagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaan hadalka ku hormaraya madaxweynaha maamulka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Sharif Xasan Sheekh Aadan iyada oo uu ku xigsan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxaan ka maqlay in la
madaxweyne xasan sheekh ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeya oo uu ku yimaado degmada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose cabdiweli cali online t v ga caalamiga universal shir maalmihii ugu dambeeyay uga socday magaalada muqdisho wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee soomaaliya iyo weliba hay-adaha qaramada midoobay gaar ahaan kuwa taakuleeya wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu soo gabay magaalada muqdisho iyadoona looga hadlayay waxqabadka wasaaradda caafimaadka sanadihii ee jirtay. Warkan waxaa magaalada muqdisho nooga soo diray wariyaheena Cabdullaahi Axmed Nuur. kanoo socday muddo afar cishaa ayaa gabagabadiisii waxaa maanta ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka ee qorsheynta ee dowladda soomaaliya iyo xubna ka socday hay-adaha qaramada midoobay iyo kuwa deeqaha bixiya. waxaana looga hadlay waxqabadka wasaaradda caafimaadka muddadii ay jirtay iyo qorshaha sanadka 2016-ka. wasaaradda caafimaadka ayaa ka dalbatay hay-adaha caalamiga in wasaaradda ay ku soo wareejiyaan dhammaan howlaha quseeya caafimaadka waddanka soomaaliya. laga hadlayay arrimaha caafimaadka ayaa waxaan ku qaban halkan muqdisho xarunta airportka. arrintaasoo rabay inaan kaga hadalo waxyaabihii shantii sano la soo dhaafay adeegii caafimaad, waxyaabihii aan runtii aan qabanay haddii aan si ka wanaagsan u qaban karnay shantii kalaa shantii sano soo socota oo kale. wada shaqaynta naga dhexaysa annaga iyo maxaalii dowlad goboleedyada iyo UN-ka iyo organisationada waddanka si marka aan u xoojino xiriirkeena wada shaqo wixii qaladaad ugu jirana aan meesha uga bixin lahayn, wixii aan u baahan lahayna aan ugu daraadin lahayn. waxaan isleeyahay wada jir wax badan ayaan ku qaban karnaa. marka runtii aad bay qof walba uga soo qayb galeen, gobolladan way ka soo qayb galeen, UN-ka way yimaadeen, donorku way yimaadeen, dad lacagta bixiyay way yimaadeen. xubnaha ka socday qaramada midoobay iyo hay-adaha kale ee deeqaha bixiya iyo injooyada ayaa iyana dhinacooda ka hadlay, waxna dhammaantoodba ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin shirkan, iyagoona dhinaca kale sheegay inay diyaar u yihiin sidii si wada jira looga shaqayn lahaa mustaqbal caafimaad oo iftiimaya oo ay Soomaaliya yeelato. As I mentioned yesterday, we will have El Nino coming to, not myself but my colleagues from UNICEF mentioned that El Nino may hit Somalia in the coming weeks and months. We have to be prepared for that. And my colleagues from nutrition, Majid yesterday, Dr. Majid informed me that there will be a lot of supply coming to Mogadishu and in Central South and the rest of Somalia, pre-positioned for El Nino in case of something happen. Abdullahi Ahmed Nuur, Universal TV, Mogadishu. munaasabadda lagu xusayay sanad guurida saddexaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka lagu magacaabo dalkaab ayaa lagu qabtay magaalada Ceregaabo, iyadoona munaasabadaasi ay kasoo qayb galeen barasaabka magaaladaasi. waxaa magaalada Ceregaabo warkan nagu soo diray wariyaheena Yuusuf Cabdi. lagu xusayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururweynaha dhallinyarada ee dalkaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Ceregaabo, waxaana munaasabadii loo qabtay xuskan oo ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin weheliyey, madax dhaqameedyo, guurti aqoonyahano, waxgarad kale, ururada bulshada rayidka ah, haween dhallinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyey muddadii ururkani soo jiray, meelaha uu ka hawl galo iyo waxyaalaha u qabsoomayba qaar ka mid ah xubnaha madaxda ka ah ururkan. ururka dalkaab waxaa la aasaasay 2012-kii bishii 8-aad COVID-19-keedii, ujeeddooyinka loo aasaasay waxay ahaayeen waxbarashada iyo kor u qaadidda aqoonta. waxa uu focus ka saaray gobollada Soomaaliland oo dhan, laakiin iminka waxa awoodda ugu badan ku leeyahay waa gobolka Sool, Sanaag, Hargeysa, xafiiska labaad aanu ku leenahay. waxyaalaha u qabsoomay waxaa ka mid a ururku waxa uu furay dugsi hoose dhexe oo leh fasalada 1-8aad oo lacag la'aan ah ayna ka faa'iidaystaan dadka dayarta ah ee degan degmada Ceregaabo. ardayda dhigata waa ilaa 300 oo arday. sidoo kale u suurtoobay inuu iskuul waxbarasho oo iminka socda, laakiin dhismihiisu wilaahadda dhammaystiran yahay, hal fasal uu ka furay dugsiga Masagan. sidoo kale iskuulku wuxuu 25 kursi iyo miisaas isugu jira ku wareejiyay labada iskuul ee Fiqiga iyo Xabaalo Camaare, wuxuu isna 2 taangi biyood oo dadku biyaha ka cabbaan ka hirgeliyey Masagan. wuxuu kaloo wacyigelin xagga waxbarashada deegaanka
قيمها ودرتو يداقو أوليهين وكفلوييي دقاندا سول يسناك أمنه مكي سرفتا هاي هالكاسيكا الله يسوكو تري هاوين وايييل أغون يهنو إيو حبنو كسعودي وروردا برشادا رايد كآه أيا واحا هذا اللغو يكمل ها سيدان waxaan idin leeyahay iyada sanad guuradiinii saddexaad tahay guuleyste anagu hadaan nahay ururka damal heliyooba way idin la garab taagno iyo nasiib ku hadlaya waxaan leeyahay ururka dalka garabkiina allah galo dhalinyaro maanta idan la mid ah sida uga soo baxay gobolka sanaag lama hayo dhalinyaro sida tan isu maamushaaba waa yartahay hadda wadanka xafladan sanad guuradii saddexaad ee ururka dalka aniga ogaanshiye badan u leh waxyaalaha ay qabteen ururka dalka iyagoon helayn wax caawimaada ay ku bixiyeen contribution koodii muuqdara maanta waxay qabteen waan ugu hambalyeynayaa waxaa leeyahay ururka dalka muddadii uu jiray wuxuu qabtay waxqabad weyn oo la taaban karo waxa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka gobolka sanaag faisal cabdi kariim dalka sanad guuradiisi afraad waan idin hambalyeynayaa aad baad u dadaasheen anagu dhankayaga diyaar baan u nahay waan idin caawinaynaa laakiin wixii hay'adaha idinka ka xadaynaya waa shaqadayada idinkuna in rabitaankiinu idinka yimaado nagu xidhnaata ugu dambayntiina waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi jaamac aad iyo aad baan runtii farxad aygu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda qiimo badan leh meel fiican baa marinaysaan iskuullada freegaa dhisteen iyo kuwa imka soo wadaan iyo horumarka aad ka shaqayseen oo dhan waa wax runtii ifii aakhiraba liibaan idiin ah anigu kolleyba ka maamul gobol ahaan hiil iyo hoobo idinla berbertaaganahay aniguna laga bilaabo maanta xubin baan ka ahay dalkaab yuusuf cabdicaas cadde telefishinka caalamiga universal magaalada ceriga aad buu maasiyaa wariyaheena yuusuf haddan haddaa uu guda galo dhinaca iyo waddanka maraykankana madaxweynaha waddanka maraykanka barack obama ayaa ugu baaqay maraykanka inuu diyaar garoobo sanadaha soo socda inuu aqbalo ugu yaraan 10,000 oo qaxooti siriyaan ah inuu ka soo qaado waddankaasi siriya sida laga soo xigtay aqalka afyeen u hadlay aqalka cadda tan iyo markii colaadaha ay ka bilowdeen waddanka siriya ayaa dowladda maraykanka waxay gargaar ahaan u bixisay $4 billion oo dollarka maraykanka ah si sarakac halkaasi wax ugu qaadaan ama ugu talagalaan qaxootigaasi sar u qaadista qaxootigan ayaa la aqbalay ayaa waxay soo bandhigaysaa muhiimadda iyo arrintan ay u leedahay iyo weliba sida maraykanka uu go'an tahay inuu ka aqbalo dadka ku nool goobaha colaadaha ka jira iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin sidaasi waxaa jiray afyeen u hadlay aqalka cadda ee warfaafinta waddankaasi maraykanka oo lagu magacaabo joosha asagoo intaasi raaciyay afyeenka u hadlay kongareska waddankaasi maraykanka ayaa wuxuu sheegay in ballanqaadyadan ay ku jiraan dhaqaalo iyo wax ku ool ah sida loo ogolaado 10,000 oo qaxooti ah oo dheeraad ah oo la geynayo waddankaasi maraykanka hogaamiyaha waddanka jarmalka ayaa hore u sheegtay in dalkeeda uu diyaar u yahay inay aqbasho ama ay aqbalayso 800,000 oo qaxooti oo siriyaan ah iyadoo ilaa hadda ay aqbaleen waddankaasi jarmalka ku dhawaad 450,000 oo qof halka ra-iisul wasaaraha waddankan ingiriiska David Cameron oo isaguna sheegay in UK ama Britain ay ka soo qaadi doonto waddankaasi siriya qaxooti gaaraya ilaa 20,000 oo qaxooti ah oo siriyaan ah intaasi ayaa noo egyahay warkii ka daawanayseen telefishinka universal xaruntiisa magaalada London intaa ka gaari doono wararkeena kale aniga iyo waliba asxaabta wararkeega la shaqeysay waxaa idinka tagayaa jimcaha wanaagsan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh